مدافعين بيحي وأمر دقدقة سي تلي نوح تاني نوح تاني ولوغو عمرين عيدا مبادن وقدرو حوار جعلو يوكوبا قرحاجس حوكتي وقدم بيسي سلطانة دي كدم بيين دقال وكدح خروح قرحاجس إي حوار جعلو ولا بلابي إن لصوحر حرو إي دور شدي مقالة برعاكا كان تكاد عدي وارجح سيدا يلوكو يلاتي قيل الدانتي وقدم بيسي أرجح سيدا وبلابتي كدي مركي باش عالم كسي عدي وشيكتي إني سن مامو الأحين إي أرجح سيدا وبلابي إني لصفتان مامو لدى كونفرتو سوماليا ايوغو باق ودريا ميد قبيلة سن جبلان إي بوينتلان حقتا صورة ميسترنا يا داون دون تان ساحي بيال عدي ايتا مركي وغوري سو جانال كوك سو غانو سبسكراب سر داو دي نوكو سو بير حال كاني واحان كوك سو قد بين دون ناور ركي وغد دن بيه غوش عيد من قران كجب كو انتا كلو دوان فرما داقال كلو غار سينا يو غولي نقل قاقي دي وغد دن بيه حول غلال حلو ساي سعدا هقاق عيد من قران كسومالي لانا يا بوحا لبلا بين لكلا رح دي غو بيلي يكو داقال ما يقود حان قيوة كمي دادر روينا قبل كسناق وحانا تاسي اوامر كسو ساري مدحينا سومالي لان مدحينا سومالي لان وكلن دق دق علي شيء عقاشي نمدور ندا ايا وحوكا قارن سدي حالة دو سبونا تي تاسو ارقح سدي دمع سنتهي مدحينا ايا وحبنا صلاة دين تكر دقيستي وحيا بها سعاد وحيا بها قولي سيد قرشو يا حي صلاة دين تين تكلون كي كجرين وحي صوبا نيجين على اكتدو دا اي وكو شيء اي دمع صعد ميسترنا الى سعدان وحاس لنا يكدن بيان لول بحانتي صلاة دين توحي مدحينا وشيء اغين لول بحانتو ادكسن ايو حبنا سلاطين سومالي لان كسو جيدا يا اسكرت قاركود ايو هالكاس لعقب بدون كوبي حين ايا وحانا دول باحان تغر شود وياين اي كلا جران عيدا مدى حبر جعليه هول قلق ودا لمان ديگانا دا حبر جعليه كسو غن تهاير دول باحان تكو يشيين ان دقال اي كوهوريان سيا حبر جعليه يسوق مشخوشو ودن باين ايو بحضو فرما دنك ارجح سيدا سيدا بغدر كين ييلي إلا ايدو الكوتيتسن هالكاسو ارجح سيدا حبر جعليه كلا اي كلا دقال ما يسو madaxweynaha ayaa intaas kadib faray taliyaha guud ee ciidamada qaranka inuu arintani jawaab degdeg ah ka keeno sidoo kalena ciidamo u diro aaga buqdhirkeen ciidamadaas oo Soomaaliland kaabaya kuwa habar jeclo sidaas oo kale ciidamada Soomaaliland waxaa la amray in loo diro aaga ay ku dagaalameen xubnaha habar jeclay garxajis ee darar weyneed gobolka Sanaag halkaas oo ciidamadaas isku horfadhiyay lagala qaaday qorshihii madaxweynaha ee amarka degdeg ah durba waxaa fuliyay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida nuux taano oo buqdhirkeen ciidamo hor leh geeyay sidoo kalena kala qaaday labadii ciidan ee kala duwanaa ee Soomaaliland ee ku dagaalamaya aagaas ciidamada la kala qaaday ee Soomaaliland hadda waxa ay noqdeen kuwa u dagaalama iskuna midooba inay argagixisada la dirir doonaan garxajis iyo habar yoonis iyo habar jeclaba ciidamadoodii kala duwanaa waxa u hadlay salaadiinta kuwaas oo sheegay in nabad ay qaateen dadkii ka shaqeeyay arrintaas la soo qaban doono madaxweynaha Soomaaliland wuxuu amar sidoo kale ku soo saaray in la soo xiro laba suldaan oo mid ka mid ah lagu sheegay inuu yahay xubinta ugu badan ee dagaalka ka abaabulay goobaha habar jeclo ay ku sugan tahay suldaankan maalmihii u dambeeyay waxaa ku gudnaa farta waana mid baraa bulshada marinaya hadallo u muuqday xanaf uu kaga kicinayo beelaha degan Soomaaliland sidaa daraaddeed wuxuu ku xadgudbay qodob amni taasoo Soomaaliland hadda ay doonayso inay xeer kaga qaado suldaankan inkastoo uu ku dhex dhuumaaleysanayo qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliland haddana Soomaaliland waxay doonaysaa in si sharci ah u qabato ugu dambeyna maxkamad loo soo saaro dhinaca kalena xubnaha badankood waxay iska jirayaan in xabsiguri wax maala yacni ay kula kulmaan taasoo keenaysa in howlgalkan la fashilin taliya nuux taani saraakiishiisaba qorshuhoodu waxuu yahay in howlgalkan ay ka farxashaan bishan ugu dambeyna sanad kadib calanka Soomaaliland uu ka xusho magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool balse argagixisada ayaa isku dayaysa in buuq kale ay ku furto ciidamada qaranka buuqaas oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya saraakiisha ciidanka qaranka waxay xaqiijiyeen in tallaab walba argagixisada isku dayday tahay mid aysan xilligan u dhaqaaqi karin haddii ay run sheegayaan maanta soo baxaan oo xabadaha kiridaan goobaha ay haystaan ma awoodaan inay kiridaan waxay tahay gabdhaha waxay ku shukaansanayaan ayuu yiri mid ka mid ah kuwii u hadlay salaadiinta isagoo sheegay in xabar jeclo ay tahay kuwa dagaal u diyaar ah dhulbacantana ay doonayaan in baraha bulshada ay inamada ku shukaansadaan oo ay soo duwaan wax walba oo ayagu ay haystaan taasi waxay walwal xooggan ku abuurtay xubnaha dhulbacante dhulbacante damcooda waxa uu ahaa inay isku hor keenaan beelaha Soomaaliland ugu dambeyna beelaha Soomaaliland dab ila qabadsiiyo oo halkaas ay kaga dhex faa'iidaystaan balse habar jecel ayaa hadda qorshahaas fidhantay ciidamada qaranka Soomaaliland ee hadda la diray waxay degi doonaan aagaga kala duwan qololugad yeyle ilaa iyo sidoo kale buqdharkeen intaas kadib waxay degi doonaan dhanka degmada dhareer weyne ee gobolka Sanaag guud ahaan goobahaas waa goobo beelo walaalo Soomaaliland wada
xoogaa ay ku dagaalameen dhinaca kale suldaankii arintani ka dambeeyay ayaa la baadi goobaya waxaana baxsadu ku yahay magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliland inkastoo uu awoodin uu dalka dibadiisa u dhoofo oo garoonka ciyaar lagu ka baxo hadana qorshihiisa iyo waxa uu damacsan yahay waa in dhanka hargeysada markii uu ka soo muuqda Soomaaliland waxay jartay guud ahaan wadooyinka gala magaalada Lascaanood ee hargeysada dib loogu laaban karo wax walba oo Soomaaliland ka baxay aadaya garoowe ama Lascaanoodba waa dad si fiican loo hubinayo si suldaankaas loogu dhexbaaro baaritaanada xuduudda ayaa saacadii la soo dhaafay kordhay waxaana Soomaaliland ay doonaysaa inay argagixisada isaga xurayso dhulkeeda ugu dambeyna dagaal ay kula dhasho dhanka koonfurta saraakiil iyo kuwa kale oo ka mid ah waxay u muuqdaan kuwa ay doonayaan in qorshahooda dagaalku uu sii socdo dhinaca kalena qeyla dhaanta dhulbahante ayaa durba bilaabatay waxaana dhulbahante ay ka walaacsan yihiin sida madaxweyne biixi uu dadka salaadiinta ugu gadayo aragtidiisa xubnaha dhulbahante waxyaabaha sida cawaadka iyo qeyla dhaanta ku keenay ka mid ah meesha caalamka ku aragti sax ah noqotay madaxweyne biixi iyo in dowladda soomaaliya iyana ay raacday aragtida biixi arrintaas kadib waxaa soo baxay in SSC aqoonsashadeeda laga laabto taasoo keentay in SSC xilligan qaab qabiil ahay baaq ugu dirto Puntland iyo Jubbaland inkastoo Puntland ay mar hore gacan ka taagatay arrinta SSC kadib markii khilaafka dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyay safarkii firdhiye ee Muqdisho haddana waxaa muuqanaysa in weli rajo ay ka leeyihiin in qaab qabiileed taageero ay ugu helaan tii oo jirto in halkaas uu isna ku jiro xubno kale oo iyana dana gaara kale si walbo ay tahay xubnaha ka doodaya in dagaalka Soomaaliland uu noqdo mid baraha bulshada laga taageero ayaa Soomaaliland diidan tahay waxaana Soomaaliland damacid u yahay in hawlgal culus ay qaado taas ayaa waxay keentay in dhulbahante walaac badan uu ka qaado sida howlgalka hadda uu socdo saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in guud ahaan goobaha kala duwan ee argagixisada ay ku sugan tahay hadduu ku fooraro howlgal culus howlgalkaasoo keenaya inuu sii kordho walaaca ay qabaan argagixisada qeyla dhaanta argagixisada kasoo yeeraysa ayaa ah inay ka walwalsan yihiin ciidamada badan ee halkaas sii gaaraya kuwaasoo doonaya inay isku furaan guud ahaan dhulka Soomaaliland min Lascaanood ilaa iyo sidoo kale Hargeysa lagana digtoonaado dhagar walba oo argagixisa ay soo abaabuli karto balse argagixisada laftooda iyana waxay doonayaan inay jidad go'doonsan ay sameystaan una noolaadaan sida argagixisada koonfurta Soomaaliya garadlaabayaashii xubnaha ayaa qeyla dhaan bilaabay ayagoo sheegayeen xubno badan oo ka mid ah kuwaas ay haystaan awoodyo kale balse garadlaabayaasha Soomaaliland waxay ku sheegeen inay haysato awood dhanka beesha caalamka sida daraadeed aysan xilligan la dagaalami karin waxyaabaha sida ugu badan niyadjabka ku keenay waa in taageeradii Puntland ay ka filayeen ay jabtay ayagoo xilligan waraar raqiis ah oo cataaba u diraya Jubbaland si ay arrintan ugu taageerto balse Jubbaland lafteeda waa ay ka gaabsatay umana aanay jawaabin argagixisada daawada aragtida noole ibnood galiyo.